بسم الله الرحمن الرحيم وبه أستعين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ومعد العتيق برشادة أفكا عربية أو ينسو قدبونية فرصة وحبرشو أو العقلان كفايدي سوعا إنتا كدب وحان ربا إنا أقول حكتا معدك وحان أقيبين دونا أفر واحد أو كلاء فاهفاهنت معدك دذالك معلنك دذالك أرضيك habka duruusta u bixi doonto halka duruusta la soo dhigi doono ama ay ka dhici doonto waxaan ku bilaabayaa marka faahfaahinta macadka horta macadku waa macad online ah laguna baranayo afka carabiga si lacag la'aan ah afka carabiga ayaa lagu baranayaa si lacag la'aan ah wixii dadaal ah juhdi ah duruusta la soo diyaariyo macalinka bay u taalaa wixii kale oo ah duruustii inuu ardaygii uu xifdiyo uu ka faa'iideysto uu xil isa saaro maadaama lacag laga qaadeen maadaama cid aan su'aal weydiineen maadaama cidna aan dhaheen imtixaan ba laga qaadaya aan dhaheeno asaga xilkii loo saaray oo xilkii loo dhiibay ardayga waxa laga rabaa asagu in uu xaniyihiisa u fuulo xaniyihiisa hadii af Soomaaliga dhanyarta aan ku hadlo weeyo ardayga inuu xaniyihiisa fuulo asaga ayaa laga rabaa macna raganimadiisa iyo dadaalkiisa iyo dadnimadiisa in uu isku soo saaro ama wixii su'aal ah inuu macallinkii su'aal la weydiiyo oo su'aal loola soo laabto oo macallin nagu caawi la yiraahdo oo ustaado kaas baan garan waayay la yiraahdo ardayga inuu macallinkii ula soo laabtaana macallinka ka caawin doona biidinillah markaas haduu macallinku uu fursad hayo waqtigaad la taagan yahayna uu qadka fadhiyo heegan u yahay inta kadib marka inta macadkuna waa macad online ah oo aanan hadda wujuudi aan lahayn waaqic wujuudi aan lahayn waxaan kala jeedaa waaqic wujuudi meel uu ka furan yahay oo meheratiisa ay ka furan tahay oo dhulka ma jiro online ka kaliya ayuu hadda ku ogyahay mustaqbalka laga yaaba insha Allah in laga furo xarun asaga uu leeyahay caadi wujuudiya hagaag xogtaas halkaas bay ku baxday dadaalka waxaan u galayaa marka macalinka laga rabo waxaan rabaa inaan yareeyo xogto dhan inaan yareeyaan rabaa marka dadaalka macalinka laga rabo maxay tahay dadaalka macalinka laga rabo waxay tahay kow macalinka inuu duruustii soo diyaariyo ayadoo tafatiran xaqaa'iqdeeda ay dafatiran tahay ay macnaheeda iyo erayada isdul saaran yihiin af Soomaaligu marka ugu wanaagsan ama lagu tarjumi karo duruustii inuu macalinka uu soo saaro iyo lahjad ama afguri dadku ay fahmi karaan dhowr lahjadooda haduu soo gelin kara inuu soo geliyo haduu hal lahjad ku akaysto in uu macallinkii markaas uu isku dayo duruustii oo sawir iyo suurad ah in uu soo dhigo bimaana waxaan kala jeedaa aray baa la garan waayay tusaale yar haddaan soo qaato waxa laga yaabaa waa misaal kama wada wax jiro dhacay kalbun oo kala waa ay baa waxa laga yaabaa inuu son qof naga mid uusan garanba ay maxaa la yiraahdaa macallin anuu ereyga ma maqalba waxa laga yaabaa gobolkiisa inuu qofka wali joogo oo san waligiisba maqal ilaa Soomaalidu waa kala lahjad markii runta laga hadlaa ay kala afguri qofkaas kale marka waxa la sameeynaya kalbun iyo ay oo isku hor qoran oo sawirkii xayawaanka marka la keenaya aygii baa la keenaya baa waxa la soo dhigayaa barta macadka ay duruustu ka dhici doonto insha Allah ayadoo marka sawir ah halkaas buu ka dheeganayaa halkaas buu ishiisa kaga buuxsan doona waa ereyada marka loo baahan yahay la isdhihi karo waa qariib waa ereyada qariibka ah ilaa qariibul hadith iyo qariibul qur'aan soo ma jiri jirin ahadiista qariib oo ereyada qaar kood qariib oo u baahan macne iyo aayada quraan oo macneen u baahan in culimadii loola laabto iyo markaas loola laabto qaamuusyadii laga qoray marka Soomaaliguna qariib ayuu leeyahay qariibul kalaam kaas in markaas sawirka la soo raacay ma ahan wax kasta in sawir laga soo dhigi doono hagaag dadaalka ardayga laga rabo ardayga maxaa laga rabaa ardayga waxa laga rabaa asagu inuu jadwal oo samaysto u gaar ah ee duruustan intuu soo galo macadka oo intuu la dago deedna oo hadhoodii duruustiisii dhageysto oo xifdiyo xil uu iska saaro inuu xifdiyo xil iska saaro labo ardayga maahan inuu macallinkii maalin kasta uu wax ka sugaaye waa in uu ardaygii isagii laftirkiisii wax curiyaa waa inuu wax baaraa waxna uu sii bartaa maxaan kala jeedaa macallinka haddaan misaal ka bixiyo macallinku waa mujarrad kashaaf macallinku waa tooshka oo kale hadii haddadaan aan ku iraado toosh aan ku dhiibo oo ku macneeyo toosh wuxuu yahay faa'iidada uu galo toosh aan ku sheego deedna aan ku iraado sidaas baa bateriga loo galiyaa sidaas baa loo bedelaa tabtaas baa loo daaraa aan ku iraado tabtaas baa tacdiil lagu sameeyaa iftiinkiisa loo hagaajiyaa markuu ka halaabo haddaan inta ku baro adoo ardaygiiya
intii aan ku baray inta qaadatay deedna baadiye aad tagto tooshkii haddaad daaran weyso eed baholo iyo godod iyo masas iyo balaayo iyo musiibo aad u gasho macalinkaagii baa dembi kaa galay oo ku hagray mise adiga is hagray xaqiiqada waxay tahay adiga is hagray waayo macalinku waa fure kaliya waxbuu kuu furayaa wixii meeshii la furay adaa laga rabaa ardayo inaad ka geshidood ka adeegatid ood markaa taswiiq iyo aad ku samaysato aad ka adeegatid ayaa la rabaa marka macalinku wuxuu ku siinayaa furihii aqoonta aad ku baran lahayd adigoo arday waxaa laga rabaa dadaal inaad marka aad la timaado dadaalkaagu hadduu kaa reebo bal fiiriya dadaalkaaga hadduu kaa reebo in aad wax hor la aad raadin weysay yuusan kaa reebin intii macalinka uu ku siiyey inaad ka harto macalinka intuu ku siiyey laftarkeeda haddaad ag fadhiisato ood nafta ka jarto oo dhanna aysan kaa aadin nicmo iyo barwaaqa kuu dambaysa laakiin haddaad tii macalinkana gafto tii naftaadii xilkii saarnaana aad gafto waxaan u malaynayaa cidna eedi maysid falaa yaluumanna axadan ilaa nafsa aan dhehe marka qof yuusan eedeen ilaa naftiisa maahane hagaag marka intaas baan kaga baxay ardayga laga rabo sidoo kale ardayga waxaa laga rabaa in uu samaysto buug uu ku qoro erayada tusaale haddii anigu aan ku siiyo eray mufrad ah waxaa lagaa rabaa wadartiisii iyo jamciisa adigu inaad raadsato aniguna waxaan ku sii siinayaa imkaaniyadii iyo suurtagalkii kuu sahli lahayd inaad erayga jamcigiisa aad hesho haddaad adigu nin raga noqoto nin barwaaqaysan tahay oo dictionary ama mucjam waxa la yiraahdo ama qaamuus ama erey bixiyaha aad soo gadato gurigaaga keensato dee yaaba ku heli karaba nin dadaalaya tahay ama markaa anaa ku siinaya tadbiiq ama application waxa aad u taqaano lagu habeyn karo oo markaad aad ku raadsan kartid erayadii jumuucdoodii intaas baa marka ardayga laga rabaa iyo inuu soo qaato buugga uu wax ku qoro ayaa laga rabaa hagaag habka duruustu u bixi doonto duruustu noocee bay u bixi doontaa duruustu waxay u bixi doontaa biidnillaah maqal iyo PDF duruustu waxay noqon doonaan MP3 ama maqalka waxaad u taqaanaan iyo PDF kana waa la yaqaanaa buugaagtu laba ay u qaybsamaan soo maahan waxay u kala qaybsamaan kutub elektarooniya oo PDF kan ka wadnaa iyo kutub warqado aad inta maktabadii aad tagto aad soo gadanayso gacantaada ku jirood wax ku qori karto iyo kutub elektarooniya oo laga wado PDF ka waxa loo yaqaano marka duruustu waxay ku bixi doontaa macalinkiiba PDF soo diyaarin doona biidnillaah ka bacdi buu soo dhigayaa PDF kii buu soo dhigi doonaa codkii iyo maqalkii sharxi lahaa PDF kaasna waxaa la soo dhigi doonaa kanaalka iyo channelka YouTube-ka ee macadka uu leeyahay ayaa la soo dhigi doonaa oo laga rabaa ardaygii inuu markaa kanaalka subscribe oo kula xiriiro oo la tacaamulo oo duruustiisa u dhageysto markastoo darsi la soo dhigaba wuxuu ka ogaan doonaa tanbiihaadku ka ogaan doonaa bartaas buu marka duruusta casharada ka daaranayaa PDF kiisana wuu la degayaa marka waxaad samayn kartaa PDF ka warqada ah ee aad la degtay hadii de aad dalkii iyo Soomaaliya aad joogtid iyo meel ay daabacad ay ka dhowdahay inuu PDF ka ardayga uu qaato ku shilin 2000 wixii loogu daabici lahaaba uu maalin kasta soo daabacdo casharkiisa asagoo warqada markaas uu sharaxa macalinka la ag fariisto dad baa waxa laga yaabaa inay dhihi doonaan ustaadiyo buugaagto hal mar wada socoto ma nasiisi xaqiiqada haddaan idinkaga hadlo anigu habka aan luqadda carabiga ku soo bartay waxa ay ahayd suuradaha aad taqaaniin hore sabuurad macalinku cashar uu ku qoro macalinku sabuurad buu cashar ku qorayaa markii la qoro waa la tirayaa mid kale la qorayaa waa la tirayaa waa la qorayaa buugi qalin la guurinayay ahayd wax kale ma ahayn buug caadi socdo maan haysan anigu 2007 ilaa 2006 ahayd buug caadi ma haysan sabuurad baa casharka lay saaray waana xifdinayay maca dalika intuu macalinka isiye kaliya kuma ekaysan jirin xaafada gabar baa ila degneed gabar jaamiciyad ahayd iskoolkeeduna macad markaas afka carabiga lagu barto ahaa yani diiniya ayadan waxaan ula tagi jiray erayo Soomaaliya jumla Soomaali tusaale waxaan dhihi jiray abaayo waxa tiraahdaa waxaan maanta aaday magaalada intaas ba carabi iiga dhigi jirtay intii baan inta qorto ayaan xifdin jiray deedna ardaydii macadkan kula soo laaban jiray anigoo casharkaygii xifdiyay macalinka uu siiyay iyo anoo dhowr jumal 10 jumlo oo cusubeysan aqoon wata dhagaan kaga garaac jiray fasalkaani markaa waa la iga cabsan jiray taana maaha midaan ku faanayo marqaatigeeda leedahay hagaag marka ardayga waxaa laga rabaa
inuu marka dadaalka uu sameeyo oo PDF marka idikii hadaan maanta PDF-na ladin siiyay codkiyo diyaarsanna ladin siiyay nicmay barwaaqo weeyaba waxaan la qoran hadaysa ahaanba waad garateen baan u malaynayaa wax la qorayo marka maahan warqadaada soo daabaco ninkii aan warqada iyo lacagta aan haysan PDF kaas buug iyo qalin intuu soo qaato ha ku guuriyo hagaag intaas baa laga rabaa duruusta halka ay ka dhici doonto marka maxay tahay duruustu waxay ka dhici doontaa PDF ka iyo linkiga casharka codkiisa laga dhageysan lahaaba waxa la soo dhigi doonaa janaalka ama kanaalka Telegramka duruusta halka ay ka dhacayso waa laba meelood waa Telegramka oo PDF-kii la soo dhigi doono biidhnillaahi ilbaari iyo waxa la soo iyo codkiyo la soo dhigi doono YouTube-ka ardaygu markaas uu ka dooranayo YouTube-ka linkiga casharkana waxa la soo dhigayaa laftirkiisa Telegramka maxaa marka uu ardaygu isku helayaa linkigii ama raabidkii ama xirihii uu ka heli lahaa darsigo duuban iyo warqadii PDF-ka ahayd oo isla socota ayuu kanaalka ka heli doonaa insha Allah macadku marka waa bilow maahan casharadeenno casharo muxuu ahaa duruus mutaqaddimah maahan wa duruus mutawassitah maahan waa duruus ibtidaa'iyah casharo bilow ah weeye ninkii marka ka faa'iideysanaya ha ka faa'iideysto mutaqaddim ah mutawassit ah la taqaddumka iyo tawassudka waa marxalo la gaaro maaha marxalo yaani meel ku eego qofku uu hal maalin intuu soo boodo deedna uu gaaray maaha waa marxalo la gaaro ninkii marka intuu iska dhageysto haddana nala socdo waagi marxalo mutaqaddima la gaarana nala qabsadaana khayr iyo wanaag hadda haduu ka sii faa'iideystana khayr iyo wanaag waxa laga yaabaa eray uusan aqoon mustalaxaad uusan aqoon eray bixino uusan aqoon inuu ka faa'iidaa dhici karta sidoo kale macadka kicinta iyo akhrinta liskuma barayo cidda duruustan qaadanaysa ee ay anfici doonto waxa weeye waa dadka carabiyada qori kara kicinna kara maxaan ka wada qori kara waxaan ka wada nin jumlooyin dhaadheer qorayo oo maqaalaad iyo qormooyin qori kara waaweyn oo meelaha ka niqaasha oo gaamuray may ninka kama hadlayo waxaan ka hadlayo waa ninka dugsiyada habkii quraanka ardayda loogu yeerin jiray meeriska la yiraahdo ee loo yeerin jiro hadii la yiraahdo kalbun qori karay hadii la yiraahdo jumlo loo yeeriyo la yiraahdo waxaad qortaa idaa jaa nasrullahi ay qori karay idaa jaa nasrullahi qori karay ay hadii la yiraahdo waxaad qortaa jaa zaydun qori kara ay hadii la yiraahdo qor ra'aytu kalban fawqa shajara qori kara ninkaas baa la rabaa deedna haduu arko intaas oo meel ku qoranna kicin kara oo dhihi kara haduu rabo markaas ha khaldo shaqalka saaran ra'aytu ximaaran oo kale haduu arko yamshi ra'aytu ximaaran yamshi buu arkay waa inuu kicin kara haduu rabo ha yiraahdo ra'ayta ximaarin yamshi waa khaladna sooma haduu rabo adigu sidaa u kiciyo muhiimadu waxa ay tahay waa inuu erayada meesha ku yaala kicin karo shaqalkeeda haduu rabo yuusan keenin ninkaas bay marka duruustan anfici doontaa macallinow marka su'aal baa iman karta ma dhici kartaa mustaqbalka in aad ku soo darto qaybta kicinta dadka lagu baro qaybta dadka la barayo hingaada waxa loo yaqaano ama afka carabiga lagu yiraahdo at-tarqiim ayaa lagu yiraahdaa hingaada dadka ustaado ma la bari doona oo kicinta iyo akhrinta ma la bari doona fi mustaqbal mumkin waa suurtagal inaan ku soo daro qayb qofkii lagu barayo kicinta iyo akhrinta insha Allah laakiin ma ballan qaadayo ma dhahayo waa lagu soo darayaa xilli hiblaya lagu soo darayaa laakiin way dhici kartaa waa shay aan rajeynayo maqan maalinkii soo dhacdana ardaydu way arki doonaan marka xogta macadku intaas buu ku egyahay barri laga bilaabana duruusta waan soo dhigi doonaa insha Allah laakiin fiiro gaara waxaan kala jeedaa bisha Ramadaan inta lagu jiro duruusta waxa laga yaabaa habeen inaan soo dhigo waxa laga yaabaa maalin inaan soo dhigo laakiin markii Ramadaan laga baxo biidhnillah jadwalku wuu inoo fariisanaya oo maalin baanu ka dhiganayna insha Allah laakiin Ramadaan waa bil iska cibaado shaqooyinku waa iska yar yihiin mashquulaadka kala iska badan cibaadada iska badan marka sida uu ogaada habeenkii inaan soo dhigay u badan tahay haddaan habeenkii markaa soo dhigin maalinkii baa soo dhigaya kullayba ishcaarka iyo xasuusinta meeshaad ka arki doontaan duruustu waxayna ka dhacaysaa waa YouTube-ka kanalka iyo Telegramka codkaana hadda waxaan soo dhigay waa YouTube-ka oo ka dhageysanaysa adiga marka laga rabo YouTube-kaagaasna inaad rakuumato oo ka warqabto oo rukun uu ku ahaado oo duruustii la soo dhigaaba markaad aad dhageysato gambaleelkana aad u furato si darsigu markuu soo dhaco aad u aragto sidoo kale Telegramkaana
aad asagana u rukumato oo isagu uu active ku yahay codadka soo dhicista. haddii marka arday aad daacad tahay waxaa dhici doonta telegramkaaga haddaad kanaalo badan ku jirto kanaalada kale oo dhan waxaad saari doontaa mowdka waxa la yiraahdo ama alkatmu aamusin inaad dhammaantood iska aamusiso kanaalka duruustu ay ka socotona codka uu kugu furnaado keligiis si hadhadu maskaxdaadu ay u garato markuu uu soo dhaco ishcaar ama uu soo dhaco tanbiih aad u tiraahdo alleelihi baraarujiyahan soo dhacay waa darsi baa soo dhacay ama macalinka xog cusub keenay ama macalinka qoraal cusub nala wadaagay ama macalinka muuqaal nala wadaagay inay tiraahdo. YouTube kana tabto kale waad ku sameyn kartaa inaad dhammaan kanaaladaad ku jirto codadkooda aad xirto hal kanaalna codka aad ka furto ama dhowr kanaal ee markaas adigu aad danaynayso. marka darsiga intaas buu ku eg yahay ama xogta macadku intaas bay ku eg tahay insha Allah. waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iideysataan. sidoo kale waxaa laga rabaa qof kasta oo muslim ah in uu kanaalka macadka ama YouTube-ka kiisa ha ahaado ama kan Telegram-ka ha ahaado gruubyadu ku jira iyo kanaalada uu ku jiro uu ku faafiyo ee bar kasta uu ku faafiyo. qof kasta oo muslima oo luqadda carabiga xiisaanaya ama jecel in uu gaarsiiyo ayaa la rabaa. adigaba way ku soo gaartay dad juhdigood bay kugu soo gaartay. ka faa'iideyso marka nabigana sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri addaalu ala alkhayri ka faa'ilihi midka dadka wanaaga ee khayrka tusiya wuxuu la mid yahay ka faa'ili sidii ninkii sameeyay adoo hadaadan sameyn laakiin dadkii aad tusto ka faa'ilihi ninka ajirka loo qoray oo kala ilaahay ku qoraya. haday dhacdan inaad adigu inta khayrkii samayso deedna walaalkaana aad sii tusiso ajirkaagiina ilaahay waa kuu qoraya maadaama aad camal la timid ajirka walaalkaana wuu kuu qoraya asagoona kiisa laga nusqaamin. marka insha Allah dhammaanteen marka macadka aan wada faafino aan ka faa'iideysano insha Allah. jazakumullahu khayr ahsana Allah ilaykum wa barakallahu fiikum. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.